isbitaalka manhaley magaalada laascaanood ayaa dib habeyn ballaaran ku sameeyey qaybta ilkaha, taasoo la keenay haweene cusub oo ku takhasusay habeyntii iyo qurxinta ilkaha. Waxaana markii ugu horreysay magaalada laascaanood lagu qabanayaa qurxinta ilkaha ama xidhitaanka ilkaha, kaasoon horey ugu jirin isbitaaladii ka jiray magaalada laascaanood xarunta gobolka Sool. Waxaana adeegan keenay markii ugu horreysay isbitaalka manhal laascaanood. Doctor Mubarak Hassan oo ah dhakhtarka isaga ugu qaabilsan qaybta ilkaha ayaa sheegay in adeegyada ay soo kordhiyeen ay ka mid tahay simitaanka ilkaha, kuwaasoo lagu xidhayo biraha. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wax ka qaban, waxa uuna sheegay in isbitaalka manhal laascaanood uu adeegan ka bilaabay markii ugu horreysay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu xusay in qaybta ilkaha manhal laascaanood ay wax badan ka qaban doonto hawada aan wanaagsanayn ee ka timaada qofka afkiisa. Waa kan isaga oo warbixinaya adeegaasi oo faahfaahsan. Magacaygu waa dhakhtar Mubarak Hassan, qaabilsan qaybta ilkaha ee manhal laascaanood. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in qaybtii ilkaha ee laascaanood oo hore u shaqaynaysay aan ku soo kordhinay adeegyo fara badan oo ay ka mid tahay ilka xidhista oo markii ugu horreysay ee laga sameeyo gobolkan Sool. Ilka xidhista ama qurxinta ilkaha ama siminta sida u taqaanaan ba idinku fahma, waxaan kaloo ku soo kordhinay qaybtii ilka samaynta oo casriya oo heer caalamiya oo ayna markii ugu horreysay ee ilka samayn noocan ah gobolka Sool lagu sameeyo. Adeegyadaan siino bulshada ama aan u qabanno waxaa ugu horreeya inaan u sameyno noo check up oo aan ilkahooda marka hore fiirino. Waxaa kaloo ka mid a buuxinta ilkaha, sifaynta iyo daaweynta ciriska dhiiga ama ciriska magaraarka qarsan. Waxyaalaha kale aanu sameyno waxaa ka mid ah inaanu ilkaha cadayno oo ilkaha magaraanasa midabkoodu isbedelay aan ku soo celino sidii ay ahaayeen. Waxa kaloo aanu bulshada u sameynaa waxa weeye ilka gelin casri ah oo raandhis fiican leh oo ilkaha kale ee dabiiciga ah ee qofkay ku haray in aan waxba yeelin ayaanu samaynaa. Waxa kaloo aanu samaynaa baktiinta ama waxa la dhaho daweynta xididka iliga ilkihii iligu marka hore xanuun qofka xanuuno waa la saari jiray. Hadda laakiinse cilmi cusub baa soo baxay oo ah in iligii qofka loo baktiiyo oo dareemayaashii laga dilo oo uu sidii uu magaranasa yacni ilig aan noolayn laakiin shaqadiisii uu hore u hayay hadday tahay mid quruxeed iyo hadday tahay mid calaalin ama cunto budlin intaba qabanaya ayaanu kaloo qabayn. Waxa ay tahay ku sameynaa manhal laascaanood qaybta ilkaha. Waxyaalaha kale aanu sameyna waxa ka mid a daweynta dadka afkooda magaranasa ay ka timaado hawada aan fiicnayn iyadana quleeda waanu samaynaa. Oo waxyaalaha ugu muhiimsanee aanu barno dadka waxa ka mid a cadayga qaabka loo cadayanayo iyadna waanu samaynaa. Guud ahaan waxaan ugu bashaaraynaa bulshada gobolka Sool iyo bulshada kale ee magaranasa ku dhow gobolka in qayb in ilkaha waxyaalaha laga qabto 90% dhinaca kale isbitaalka manhal qaybtiisa laascaanood ayaa ku guuleystay wax ka qabashada ruux lagu guuldareystay in laga xiro dhiigbax ilig laga saaray kaasoo loo waday meel ka baxsan magaalada laascaanood. Waxa uuna sheegay inuu ku guuleystay wax ka qabashada ruuxa xaaladdiisaasi. Tusaale ahaan waxaan u sheegay tusaale wanaagsan aan sii karno bulshada waxa ka mid ah yaa runtiina ah wax lagu farxo keeskii ugu dambeeyey ee nololkeena haddaanu nahay qaybta ilkaha wuxuu ahaa kees loo sameeyey saaris oo lagu sameeyey meel ka mid a magaalada. Say noo sheegayeen dadkii waday beeshankaas ama qofkaasi waxaa la soo mareen meelo badan oo gobolka ka mid a iyagoo guntii iyo gunaadkii ku gaadhay inay u qaadaan qofka harkiisa ayaa nasiib wanaag waxay noo gaareen annaga. Alxamdulilaah keeskaas waanu baajinay, gaarigii baa diyaar u ahaa, waanu baajinay, si wanaagsanna waa maamulay, qofkiina alxamdulilah wuu caafimaaday. Runtiina mahadcelin fara badan baanu ka helnay ehelkii qofkaas waday. Faan nagama aha laakiinse waxaan uma daqabnay weeyaan dee waxu leenahay bishay gobolkiina aamina ogaadana waxa yaalla ma kore gobolkiina.
waxaa xusid mudan in adeegyada uu dhakhtarku sharaxay intooda badan ay ku cusub yihiin magaalada sacanowd ee xarunta gobolka sool, kuwaas oo inta badan loo aadi jiray magaalooyinka hargeysa, adis ababa iyo jibuuti. Waxa uuna sheegay in alaa sacanowd haatan ay soo gaarsiiyeen adeegyadaasi cisbitaalka manhal ee magaalada sacanowd. Maxamed axmed jamac maxamed bidhaanshe, warbixinta maanta iyo caafimaadka SBS TV, lasacanowd.